حزبiga mucaaradka ucid ayaa magaalada hargeysa ku qabtay munaasabad ballaaran oo ku soo dhaweynayo garabka la baxay garabka badbaadinta xisbiga mucaaradka wadani munaasabadan ballaaran waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ucid oo horkacayo guddoomiyaha xisbigaasi ana musharaxa madaxweyne ee xisbiga ucid injineer faysal cali waraabe iyo mas-uuliyiin kale iyo xubno ka tirsan garabka la baxay garabka badbaadinta ee xisbiga mucaaradka wadani inta ay munaasabadani socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha garabkani iyo sida loogu soo dhaweeyey xisbiga mucaaradka ucid warantina waxaa halkaas ka hadlay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ucid garabka badbaadinta ee xisbiga wadani iyo xubno kala duwan degmada ahmedbeeg axmed iyo rubo waxay ahayd xisbiga ucid bay ahayd maantana intii xisbiga ka maqlayba ku soo biirtay oo ku soo korodhay waana mahad ilaahay waana waxaan aad ugu faraxsan degmada axmedbeeg meel un bay wada martaa maaha dadka kale la mid maaha waa degmo meel wada marta aqoonyahankooga walaalka ugu yar walaalka ugu weyn degmada maanta ay noqotay in xisbiga ucid ay noqdo oo ay soo dhaweyso sidaynu ognahay xisbiga ucid anigoo dhalinyaro aan ku hadlay afal waxyaalahan ka badan waxaa ka mid ah qabyaalad waxaa qabyaalad maanan aqoonigii hore kulmiyasida qabyaalo baan faranay waad aragtaa sibarka wadan ka taagan waad aragtaa biyo la-aan baa jirta waad aragtaa abaaro abaaro ilaahay baa keenay laakiinse markuu maamulka iyo madaxdaadu xumaato abaaroaan haddii maanta aynu inaga caafimaad qabna aynu isugu jirnaybadan hoos imaadaa iyo garab ballaaran oo a garabkii xisbiga wadani yaqaana oo markii hore ahaa ama xisbiga u dhisan hab qabiileed dambayntiina waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ucid injineer faysal cali waraabe oo halkaasi ka jeediyey hadal kala duwan waxaanu tilmaamay maanta dhalinyarkan ku soo birtay xusbiga ereen axmed nagax aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa foolxumeeya inaga daaya war waxa cadowe hubkaga inaga daaya war kulmiya haddaan nacdeen dee qalag ha nicina waynu kuriyo waa ka footadina afar kuloodba u haray daaqadeenu ka tuurna bidlahay tahay daaqadeenu ka tuurna odaygi wuu iska fadhiistay odaygii loo footeeyey berigi laga raa wuu iska fadhiistay dee kuwa kale u footayn mayna maxay nagu footeyna maxay dhabteen ma viyee kale inaga iibsanayaan ma abaar kale ina keenayaan ma sribada kalaa doonaysaan waa nabyaalo